fikrad ahaan ka dhimanaya shirka ay leedahay mucaaradku waan qabanaya u ciid waa shir muxuu ahaa dowladda Soomaaliland iyada qaadici karayso ama ay diidi karayso sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay lama garanayo waxay sameynayaanna lama garanayo marka dowladda Soomaaliland waa ku taageersanahay shirka inay joojiso sababtoo ah waxa weeyaan wax walbo khilaafa ama waddanka wax u dhimaya ayaa ka qabsoomi kara marka sidee aan ku taageersanahay shirka inuu ku ahaa u joojiyo mana ogolin mana taageersan anaga actually shir weynaha aad baan soo dhaweynaya waayo waa national consultation oo waa loo baahan yahay xisbiga kulmiyo markaasaa siyaasadda waddanka ku hagay waxba sanadad garan baa ka dhex muuqda therefore waa loo baahan yahay in waddanka dee ayisa waa la wadalayaa si guud looga wada hadlo asxaabtaa soo bandhigayna actually waa rag danayn ee baan odhan karaa waddanka iyo masiirka ummadda saas wey su-aal kale hadaan ku weydiiyo labadan xisbi ee mucaarid waddan iyo ucid shalay waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran sideed u aragtaa arrinta ma qaban karaan shirweyne qaran awoodna uma leh xisbul xaakim baa waddanka jira haddii ay madasha iyo waxaan ku meeraysanayaan dehaysa shaaciyaan inayna ahayaan xisbiyo mucaaradku codkiisu waa bannaan yahay laakiin waxa weeyaan maanta awood uma leh inay dhahdaan annagu waxaanu qabanaynaa shirweyne qaran oo waddanka uu burburay markaa macnaheedu tahay iyagaaba dambi ku jira markaa waaba dembiilayaa ban la yeelan kuwaas shirweyne qaran ay ku baaqeen labada xubin mucaarid iyo golaha wadatashigu sideed u aragtaa shirweynahaas waa sax sax baan u arkawaxay uriyeen waddanka iyo wada kala leeclecsan doontan oo dhehliyaysa arkaya dadkana uma taqoonayaan filig labada xisbi mucaarid waxay ku baaqeen shirweyne qaran inay qabanayaan December sideed u aragtaa iyo golaha wadatashigu golaha wadatashiga iyo toosinta iyo xisbiyada mucaaradka ahi runtii dee qowlkooda sida ay wataan laakiin se arrinka uma arko mid runtii saxa oo waafaqsan shuruucda dalka waxaanu leenahay xisbiga kale wadani golaha wadatashiga inuu caadi iskugu muujiyo iyo inuu xisbi la yidhaahdo wadani uu noqdo labadaas inuu kala saaro marnayaanu xaggan iyo faysal aanu ka soconin marnayaanu xaggan iyo wadatashigaanu waxaanu leenahay taasi faysal baa ku wareeray cabdiraxmaanow kuraal loogu hungoobay arrinka flexibilityga ahee marbadhina cararkaasi faysal baa taa maanta cashar daska uga ahee adigu cabdiraxmaan ahaan kow waa guddoomiye baarlamaan waa guddoomiye xisbi cabdiraxmaan oo arrimahan ma wada soconaysee shaqadii qaranku marka koowaad way taagan tahay baarlamaan marka labaad hawshan aad u hayso xisbiga dee xisbigaagi waxa weeyaan xisbi sidaad isu waddo adigaa isdhiliid garinaya baanu ku leenahay digniin baaxanu ku leenahay waanu kula talinaynaa arrinkaagu sax maaha madasha wadatashiga iyo toosinta dastuurku waxa uu qeexayaa oo qodobadiisa ka mida in aanay ahayn meel wax jira oo suuragala ummadda arrimaheeda iyo geedisocodkeedana ay halis ku tahay sidaa daraaddeed cabdiraxmaan maanta wuxuu baaq u dirayaa bulshada isu sheegaya inuu isagu halis yahay oo uu geedisocodkii ummaddani waxaad ku heshiisay 20-ka sannadood maanta dhowr sannadood qaangaalahay ilaa 5 sannadood kuna maanta cabdiraxmaan hortaagan yahay cabdiraxmaan waxaanu leenahay waxa baaq adigana kuu diri doona farta ummaddaa kuu diri doonta shirweynahan ay ku baaqeen labada xisbi qaran iyo golaha wadatashigu sideed u aragtaa isaguna wallaahi waxaan u arkaa in loo baahnaa shirkaas waayo waddankii khalkhal buu ku jiraa ummaddii baa sii kala fogaanaysa marka waa loo baahan yahay talo qaran in laga yeesho masiirka ummadda marka hadday garan waayeen xisbigii tala waxay xisbiyada mucaaradka xaq bay u leeyihiin inay ku baaqaan shir mucaashara su-aal kale haddaan ku weydiiyo labada xisbi qaran iyo golaha wadatashigu waxay ku baaqeen daraatoole shir weyne qaran inay qabanayaan sideed u aragtaa shirweynahaas horta shirweyne in la qabtaa ma xuma laakiin waxa su-aasha la isweydiiya ayaa shirka awood u leh inay qabato iyo si shirku u fasaxaya inay iyada hogaamiso dalkan wuxuu leeyahay dastuur ay qoratay oo loo codeeyey waxaana awood u leh ama maandir u haysta xukuumadda markaa ka jirta waddanka hogaankeega oo ah madaxweynaha iyo golayaasheeda sharciga ayaa waxay awood u leeyihin inay iyagu shir qabtaan hogaamiyaanna
يكون عيد كلاي وتراضى شرب قصانا وحودي ميا عيد قصان شير قلال أما شير حسبي أما شير ترى شخصية وقار اللي قليه بعد ما سنت هاي هدا سؤال كلك ويديو قلها وضعت الشقة إيه والله وضع حسب قرن واحد كوب باقين شروينا قرن سيد ورثها شروينا قلها وضعت الشقة وحوي وابدك مسكحت على الحل والعقد قال مسكحت ذلك حسب حسب هذا معركة على حق بيقول يجيم بانوا كانوا إن حكومة كل جد ما حكومة ما هاد جمهورية يوردن وحسب هذا وحسب هذا قرن كوينا كوب باقين قرن حق بينه يجيم وانا حق بينه كتاجي هل كذا وانكتاج أوكي هذا سؤال كلك هاوي دينا اللي بدي حسب قرن يقولها وضعت الشبو واحد كوبا قين إني شروينا قرن قبنا يان سيد ورق تشروينا هاس أنا عاتي شروينا هاس وشروينا لقى سواق قلايو معارض يا محافظ با وكذا عيد الكبودي هاس تاس أدي أدي أنا بفرح فرعي هنا يكول هذلان شروينا ديسيشن كا أيه وآمير تبا قباد مدحوينا هاو كليا قبنا كرا شروينا هاس سيد مركز أورك هذه هنا هاتي مدحوينه هو قبل كرا لكن سيد نوائن مبلي ستيقى الله يقع حركة دوينها صوتها مدحوينه هو قان كي دلق لكن سيد نوائن ايقع شعبك وحيابه مركز كريستيوشن كو ايقع صوتها مركز إساقو حقو آمين كرا مركز يوحا صوتا صوتا مالا إساقو هقو ليهن وكودا واو وشلونا عيوك باقي لما ده حسب القراني ووطشو أنا أقول لك أنا أقول لك ويد شركه لرا ذا شركه لرا نور بانكفت انا اقول لك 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 دولتني ما ده تبغى كروح بقى أنا أنا كدوران هين شربيلة ده ما ده أنا واقعي خليه مقالي شكشة كي ده معارض سني سبب ده وان معارض ده دولت هات وسيو لكن شرب قبنا يا ملا خلا ديكول كارد لوس ده وان مالين يا ده كني شرب ده يا ملا خلا أيه ده وسوا ده سوا اللي نبغي نقفل ده أنت على ما تحس بمعارض يا الله ده أنا تشجع سامع سادرتي شروينها كوب أخن شروينها كوب أخن إن ترى فكرة هاك اللي بتندوني والله وشر عذر شركة كوب أخن وايوم لما الحزب قرنيني ولد ويني سيد ولده مرتجي لي الماها ويني سيد الحزب قرن معارضها هذا الشيء كان لكنني ولد ويني سيد ولده مرتجي لي الماها ساسي لطا محانا دوكو باغسا محانا دوكو باغسا هنا اوهو قال سماشو من قطل خوطة الله او شركة سنوية شركة انا وافق سنين دستور كاسو مال الله فرط سيدي دبا احسابتو احساب قرن مارك قرن للي هنا وحي متلان نمان الشعب يقدقن قبل هذا يدك ميكسو مال الله سيدا درتي شركة قرن ماها شركة ما دلوي ليس قسم يستين حساب تقرن وحالة كات سوت شنو تقولوا ذي فكرك هي وحقرتك هي قويها سمالة وحالك ينتهي حالة الدمك كتها قبعة كنت حالة صو أم وقت حالة كل قلتوين بدن أنا وقتها إنه فشل وضعي حدي فشل وبرسيد كود عنا إلى يوم شيوخ فتاه بالريح وبيقول لك إني دولت نمد وعي تكتب فشلنا تدعوا حكم بدا وحوي ور وذا تركي برشدة أيار أو عمي قرن نمد يبد مدايني وحوقا يقيد غير كشي دي تنددكم ورهالك يوحك خل دمير عن ساحنه
oo aan dadkeena aqoonta iyo wax garadka ku tuumeynaa aan isugu yeedhno ninka yiri anuu ma arko inuu khalad ku jiro waayo waxaan aaminsanahay inay kuwa dalka u dimqan yihiin laakiin xukuumaddu yeyna waa arkin inay tahay wax iyagada lagu kirtaas garaynayo oo lagaga hor imanayo xukuumadnimadeeda xukuumaddu waa xisbi ka timid saddexda xisbina sharciyan isku sharci ayay ku fadhiyaan dalka taasaana keentay inay ku baaqaan marka horena waxa weeye odayaasha iyo rag kuleh kredit fiican qaranka ayaa ay ka timid fikirkan waalan la wada qabay ilaa rag badan oo aqoonyahan oo dibadda ka yimid waxay aaminsan yihiin war dalkii furfurnaan badan baa jirtay diba loogu noqdo oo wax wada qaybsigii iyo wax wada lahaashihii wixii shalay khaldamay diba loo soco wadatashigan qaran ay ku baaqeen xisbiyadu ay madasha wadatasha ku wareejisay labada xisbi arrintaa waxaan u arkaa inay sharci darro tahay waayo labada xisbi qaran mandate ma laha xukuumaddu ma matalaan ummadda xukuumad bay dooratay oo matashaa iyada unbaana qaban qaadin karta shir qaran haddii ummadda ay wadatashanayso labadan xisbi waa laba kooxood oo fikir ay iyagu kaga duwayeen xukuumadda loo sharciyey wadoodana waxa weeye inay noqdaan laba xisbi qaran oo xisbiga saddexaad ee xukuumadda sida dastuurku u dhigayo saddexda xisbi qaran ee waddanka ay ka midka yihiin laakiinse awoodu ma laha inay wadaqab inay qabtaan shir qaran oo lagu xumeynayo xukuumadda haddii ay shir qaran qabanayaan ha ka soo qayb geliyaan xukuumadda laakiinse yaanay noqon waxay iyagu gacanta ku hayaan oo iyagu maamulanayaan